anti waxaan oo wanaagsan aqyaarta wadaan ku saaxibnayo idilkiinba meel walbo aad joogtaan waxaan idin leenahay waqtiga idin wacnaado dhammaantiinba muuqaalka inoo lay garaya cid walbo muuqaalka lay garaysa waxaan allah subxaana watacaala aan kaga baryaynaa inuu ilaahay umuurahooda u sahlo ilaahay subxaana watacaala awlaadda inuu ilaahay u barakeeyo inta awlaaddoonkaana ilaahay inuu awlaad baariha uu siiyo inta guurdoonkaana ilaahay mustaqbal wanaagsan iyo guul wanaagsan ilaahay inuu siiyo qof walbo muuqaalka lay garaya waxaan ilaahay aan u weydiinaynaa in faraj qeyr qaba ilaahay uu u furo inta xanuunsanna ilaahay xanuunka uu ka dulqaado caafimaad deg degaana ilaahay ugu bedelo xaasidka waxaan leenahay alxaasid laa yaflax wamin shari xaasidin idaa xasad waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro biidni illaahi alkariim maxaa yeelay xaasidka ma liibaano ilaahayna xaasidka ma jeclo ee leegta lacag ma ahee ku qabo barnaamijka leegta ducada waxaan ka dhigan doonnaa qaybaha dambe hadduu allah awoodda leh uu saamaxo laakiin waxaan idiin soo gudbin doonnaa warbixin xasaasi ah oo ku saabsan hay-adaha sirdoonka ee caalamiga ee dowladda soomaaliya ka caawiya arrimaha sirdoonka ee fadhigoodu uu yahay xalan leh oo caawa soo saaray digniino ayakoona shacabka muqdisho ugu baaqay in la muujiyo foojignaan dheeri ah haddaba la wadaag saaxiibadaada si lagu taxadiro khatarta ay sheegayaan hay-adaha sirdoonka oo ku aadan in magaalada muqdisho khatartaasi ay ka dhici karto saacadaha soo socda hay-adahan oo dowladda soomaaliya ka caawiya dhanka sirdoonka islamarkaana u badan hay-ado reer galbeed ah oo fadhigooda uu yahay xerada ugu weyn ee ciidamada shisheeye ay degan yihiin ee xalan leh ayaa caawa waxay soo saareen digniino iyadoona fariimo u dirayay shaqaalaha iyo holwadeennada la shaqeeya ee ku sugan magaalada caasimadda ee muqdisho waxaana sidoo kale fariintan ee la wadaageen dowladda soomaaliya iyadoona sidoo kale shacabka ugu baaqayay in la muujiyo foojignaan dheeri ah iyo taxadir fariintan ayaa waxay u dhigneed sidan talaado oo maanta ah ayaa waxay soo saareen hay-adahan arrimaha sirdoonka ka caawiya dowladda soomaaliya in laba gaari oo qaraxa uu ku jiro magaalada caasimadda ee muqdisho gawaaridanina la doonayo in lagu beegsado meelo maqaayado ah oo bulshada ay iskugu timaado waxaana ay ku baaqeen in foojignaan ay muujiyaan shacabka muqdisho islamarkaana la taxadir dheeraad ah la muujiyo saacadaha soo socda waa sida hay-adahaasi caawa fariimaha ay direen ay ku sheegeen waxaana hay-adahan arrimaha sirdoonka dowladda kala shaqeeya xalanla ku sugan ay sheegeen in gawaaridaasi ay yihiin ama labada gawaari midkood inuu yahay gaari tiyoto ah halka gaariga kalena ay carbaabeen waxayna sidoo kale hoosta ay ka xariiqeen in taargetka meelaha ah ay ka mid tahay halka lagu magacaabo guriye samo iyo eriyada liido waa sida lagu qoray fariimaha caawa ay dirayeen hay-adaha sirdoonka ajaanibta ee ku sugan magaalada caasimadda ee muqdisho waxayna sheegeen in gawaaridaasi ay la doonayo in lagu beegsado meelaha shacabka ay ku badan yihiin gaar ahaan waxay carabaabeen maqaayadaha oo ay carabka ay ku dhufteen guriye samo iyo weliba eriyada liido waxayna shacabka ay ugu baaqeen in arrintaasi foojignaan laga muujiyo iyadoona sidoo kale eriyada madaxtooyada agaheedana ay ugu baaqeen shacabka inay digtooni ay muujiyaan iyo weliba hay-adaha amniga waxaa dhammaan foojignaan la geliyay hay-adaha amniga gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed ee nisa iyo weliba hay-adda ciidamada booliska soomaaliya kuwaasoo la sheegay in hadda ay sameynayaan dhaqdhaqaaqyo lagu sugaya amniga kadib digniinadan ay soo saareen hay-adaha sirdoonka ee ajaanibta ee ku sugan xerada xalan leh ee magaalada muqdisho kuwaasi oo ka digaya in laba gaari oo qaraxa ay ku jirto magaalada caasimadda ee muqdisho lana doonayo in lala qaraxyadaasi bartilmaameedkoodu inuu yahay xarumo restorantiya ah ama baarar ku yaal magaalada caasimadda ee muqdisho islamarkaana waxay taas keentay hadda in hay-adda nisa saraakiisheeda ay u fadhiistaan kulan deg deg ah sida ay ilo xoogaal ay xaqiijiyeen iyo weliba saraakiisha booliiska si lagaga hortago qaraxyadaasi iyo weliba taarkadka qaraxyada oo la sheegay in taarkadka ugu weyn uu yahay maqaayado waaweyn oo ku yaal magaalada caasimadda ee muqdisho gaar ahaan dhanka liida xiga ilaa eriyada madaxtooyada soomaaliya waxaana la sheegay in taas hadda ay keentay in waddooyin badan oo hor leh oo magaalada caasimadda muqdisho lasoo buuxdhaafiyo ciidamada booliska iyo sidoo kale ciidamada nabad sugidda kuwaasoo ku jira howlgallo dheeri ah tan iyo markii saacad ka hor ay soo baxday digniinta ay jeedinayaan hay-adaha sirdoonka shisheeye ee ku sugan xerada xalan leh ee magaalada muqdisho dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa al-shabaab oo ka dagaalama soomaaliya iyo dalal dhaca geeska afrika ayaa dagaal xooggan kula jira dowladda soomaaliya iyo taageero ka helaysa ciidamada midowda afrika ee muqdisho ku sugan iyo weliba hay-ado sirdoon oo reer galbeed ah oo fadhigoodu uu yahay xerada xalan leh ee magaalada muqdisho iyadoona taasi ay jirta ayaa weli waxaa sii socda qaraxyada iyo dilalka ay geystaan dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa al-shabaab
حي أدها سير دونا يكوسو كان حرادة حنان الله عيا وحي سوجي ديان دقنينو كو آدن إن وير الروح اي دعيان تاسو انت بضان دعضا وحانا انت بضان عن دعين إن كهرتك اي سميان هي أدها أمنيقا لكن هدا وحالوغان دونا هي أدها أمنيقا قارهان هي أدى النبط سوقيدة اي وليبا بوليس كصوماليا إن دقنينتان اي سوجي ديان هي أدها سير دون كيكوسو كان حنان الله اي عاوة صوب بعضي إن اي كهرتكان قرحيادها سي إسلامركان اي كوكوليستان إن قرحيادة لبدا قاري اي قرح اي عربابين هي أدها سردون كي حالان لكو سوغان اي سو قبطان ايضو نسراكيش بوليس كي نبات سوغد دسا عديه لصودا في اي لهايان كولاما قارا تاني يمركي عاوة اي سو بحدي دقنين تان اي جايدين ايان هي ادهان سردون كي كوسوغان حرادة حالان لي وحانا سيدو كلافري ماهان لو ديري شقالها يو ان كي كوسوغان مقدشو ايكو لقاقد ديجي اين اي ادهان قوبهان دقنين تا وقوبها دقنين تا لقاب ايه كو ادهان اين قراح يدا لقا يابا اين اي كدعان كو واسو هدا كجرة مقالة عاسمة دي مقدشو وحان الهي سبحانه وتعالى أنكر جين إن شعبك مقدشه إلهي وأمان صدق إسلام أركانا أقرح يضا الله شاقا إن مقدشه إي كجران إن إلهي شعبك وكبت باديو إلهي سبحانه وتعالى أنا شعبك وسوحبك يلين بإن الله الكريم وحسر جين إن هي أدها أمنيقا إي موجيان فوجنان ديري سيدا عاوة مقدشه كجرتو هي أدها بوليس كاي وليبا نبات سوكيدا إذا ما تلي رادا ما داما إي كينين نسقو سيدا مقالة عاسمة دي مقدشه هذا ويحي كسو كرنا دقنين تان إي سوجي ديان هي أدها سردون ajaanibta ay ku sugan magaalada Muqdisho waxaan idin soo socodsiin doonaa barnaamijyada kale oo aan soo gelinayno barta YouTube ka aan ku leenahay laakiin digniintan goor dhow ayay soo saareen maanta talaado ah ayay soo saareen hay'ada ama ay soo saareen hay'adahan arimaha sirdoonka qaabilsan ee shisheeyay ku sugan xirada xanan leh ee magaalada Muqdisho ee galbeedka ka tirsan hadaa wixii arimahan ku soo kordhay dib ayaan ka falanqayn doonaa haduu Allah awood leh u saamaxo waxaana mar walba magaalada caasimadda ee Muqdisho ka dhaca qaraxyo joogta ah oo dad badan oo shacab wax ay ku naqdaan kuwaasi oo aan jirin daryeel loo fadhiyo xagga nolosha waxana dadka Muqdisho ay la daalaa dhacayaan qaraxyo joogta ah iyo waliba dhibaatooyin kale ayadoo dawladda Soomaaliya ay mar walba dhankeeda ay sheegtay inay ka hortagayaan dagaal yahanada Al-Shabaab waxana Al-Shabaab tani markii la dhisay dagaal ay kula jirtaa dawladihii Soomaaliya soo maray mana jiro xal ay wada gaaraan dawladahan Soomaaliya soo mar dawlad walba Soomaaliya soo martay Al-Shabaab oo ku aadan in la wada hadlo isla markaana miiska wada hadalka wax lagu dhameeyo maadaama labada dhinac ay yihiin Soomaali waxaasa taas bedelkeeda labada dhinac ay doorbidayaan in dagaalka uu sii socdo dhalinyarada Soomaaliyeedna ay isku lacdaan waxaasa suurtagal ah ama ilaahay xaggiisa ilaahay uu awoodaa in Soomaalida ay heshiiyaan ajaanibtana ay ka dhex baxaan labada dhinacba dadka Soomaaliyeedna meel ay iskugu yimaadaan Soomaaliyeedna barwaaqo ay noqoto ilaahay xaggiisa waxba kama aha biinillaahi alkariim ilaahay waan ka rajaynaynaa arintaas dhammaantiin waxaan idin leenahay ilaahay ha idin xifdiyo ilaahay umuuraha leedina sahlo ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen ba ilaahay owlaada haynoo barakeeyo inta owlaadoonkaana ilaahay owlaad baariha siiyo ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka magangelaynaa kuwa sharta dhibaatada ii lugooyada inala damacsan wixii sharah oo dhibaataha oo lugooya oo ino maleegayaan ilaahow ku celi ilaahow waxaan ku weydiisanaynaa inta xanuunsan xanuunka ka dulqaad oo caafimaad ugu bedelayaa allah ilaahow dhammaanteenba faraj qeyr qaba inoo furada ilaahow faraj furay ilaahow waxaan magacyadaada wanaagsan aan kugu weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada iyaka nacbudu iyaka nasta'iin allahu laa ilaaha illaa huwa arraxmaanu arraxiimu lmaliku lquduusu lsalaamu lmuminu lmuhaymanu lcasiizu ljabbaaru lmutakabiru lkhaaliqu lbaari'u lmusawiru lahu lasmaau الحسنى إله وحن كوكو ديسان إنها قرقار كاقي كالمضى يا الله إله والدين تنبا ونحريس في الدنيا والآخرة إله لما أنتم با وحن كوكو ديسان إنها قرقار كاقي كالمضى انت حنوصان إله وحنون كقدر القاد وعارف ماد وقوب بدل إله صومالي مال آمنة كرق وقرن مدي صومالي إله دبو سوء إلا لا سوء إلين كري إله ضدك مسلمين تنبال ربعي جوغان إله علاس كي كربضي لبات إله قدر القاد إله لما أنتم با فرج غير قبا ilaahu inoo fur ilaahu waxaan ka baryaynaa oo aan ku su'aalanaynaa oo aan ku weydiisanaynaa umuraha alle inay dhammaanteen bilaahu inoo sara allahumma laa sahla illaa maa jacaltahu sahlan faj'al umurana wa umuru almuslimiina كلها سهلة إله ربي الرحمن نسهل الأمورها اللي نهاي قف والبامرات كليها إله أمورات كيس أسهل اللهم لا مانع لما عضيت ولا معضي لما منعت ولا قاض إلا قضيت ولا ينفع دا الجد منك الجد إله قرقار كاقي نصري كاقا أيان كويد سنين نحريست هذا قودي مدى قارا هنيد إله والله وضب نقو رابي أو نسي أو إله ونو نحريسه وصلى اللهم على نبينا محمد وسلم تسليما سبحانا ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إله نصر
قرقار كاجي يكلم هذا أيان إله مر البكوي دي سنين إله حنكوي دي سنين إله قف كيني جريدنا هقول منن إله دم بيجين دم بيجو والد كيني ولي دم بيجو مسلمين ترى ما نتوضب إله عفي إله كوينا محمد صلى الله عليه وسلم معوض النقض آخرا نجدك إله رب الرحمن والنون حريصه إله أذا الذنوب تعفية دم ما نتنبه إله نود دم بداف كاجي أيان إله كوي دي سنين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.